wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta joojisay tartanka kubadda cagta hablaha oo maanta la filayay inuu ka furmo mid ka mid ah gobollada kubadda cagta ku yaalla magaalada Hargeysa. Tartankani oo ay ku tartamayeen 6 gobol oo ka tirsan gobollada Soomaaliland ayaa waxay wasaaraddu sheegtay in tartankaasi guud ahaan baalmaray dhaqanka, waxaana saasi warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaraddaasi. Intii aanu joojinay maanta xafiiskayga warqada ka soo baxday tartankii hablaha ee loogu magacdaray ciyaaraha gobollada hablaha oo ahaa maanta inuu bilaabmo, waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababta aanu u joojinayna waxa u tahay waxa ay baal martay arrinta tartanku shariicadeena Islaamka. Waad ogtihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Soomaaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrinta hablahaasi waa na soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay tan iyo 2017 ayuu arrintaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo kaliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamado kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay, iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ay na soo wargeliyeen iyadoo aan ognahay inay wasaaraddu kaliya ku dhawaaqi karto ciyaaraha gobollo, haddana inaanu dhiirigelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay waqtiga bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi waqtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyay ay baraha bulshada iyo TV-yada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo waliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaasi ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinay muuqaalada qaar, fiidiyooyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga Hebel, inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan layskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn, iyo social media tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen meeshooda gaarka ku ciyaaraan waanu dhiirigelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Soomaaliland iyo bulshada inteeda badan, waxaanu go'aansanay inaanu joojino tartankaasina mid qabsoomaya ma aha, wixii kalena waxa la waafaji doonaa diinta Islaamka. Habluhu dhar Islaamiya bay xidhnaayeen, ha xidhnaadaan, laakiin in muuqaaladoodii la arko oo la daawado midaanu doonayno ama noo sharciyeysan ma aha. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV, Hargeysa.